soo maray safar aad u dheer oo mataqaanaa deegaanka aan ku arkaynay ama ku fiirinaynay. Wallaahi barwaaqo badan baa ka dhacday kolley. Sicino aan kaga warrami doonaa haddii la yidhaahdo dhulku sanadkan waxaa ka dhacay barwaaqo aad iyo aad siyaado ah. Roobabku aad bay u tiro badan yihiin. Inta aan maraynay weli maana arag meel aan roobsan haba ku kala badnaadee. Alxamdulilah, unkabka iyo barwaaqada iyo laa dhacay waa arkisaanin. Kheyr iyo kheyraad kasal joognaa. Waa dhul aad runtii ay dhul ugu doogsanayaan. Caawo xusuus baan geli doonaa iyo waayo hore iyo dhaqanka hore ee Soomaalida. Waan ku faraxsannahay inaanu deegaankan caawo u hooyanno, ku baashaalno, ku dalxiisno cunnadii Soomaaliyeed iyo nalogu suriyeeyo. Waxaa soo maray dhul badan ilaa gaalkacyaa soo socnay. Qiyaastii waxaa oran karaa waxaan soo marnay ilaa 12 deegaan. Waa canaysanayna dhulku waa barwaaqo maasha allah. Nimcadii iyo roobkii waa ka muuqda. Meel walba cagaarku waa buuxaa. Safarkaygu waa sii socon doona meeshaan kuma eka, laakiin insha allah waxaan rabnaa meeshaan inaan caawo ku hooyano. Waxaan ka nimid gaalkacyo. Saaxiibaday halkan ayaan jeclahay caawita hooyana waqti ku wada qaadano. Halkan casho gaaraan ku samaysano. Xaafadihii baadiye iyo noloshii asalka ahayd ayaan jecelnahay caawito in la wada arko. Caawo laxbaa noo qalan, hadduu ilaah ku idnaayo saaxiibaday Bashiir Suurey iyo Sadaam iyo Sanaara. Waxaan rabaa inay barida dhadhamiyaan caawito, maadaama ay dhihi jireen baridu waxa weeyaan waa kastarool baa laga qaadaa iyo oo lagu lqanyoonayaa. Waxaan barahayaa idaha halkan ku nool deexda inay yihiin maaragtay daawo yihiin, aysan laqayo lahayn, ay yihiin hilib wanaagsan. Marka insha allahu tacaala waxaan rajeynaya inay waqti fiican inaan wada qaadano. Lama soo koobi karo dalkayga ayaan ku dalxiisaynaa. Waxaan tegi doonaa Garacaad oo iyadana inshaa allah muuqaalo qurux badan kasoo gudbin doona marka aan tagno.